Baarlamaankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ka soo qayb galay duqa degmada Gaalkacyo xubno ka tirsan golaha deegaanka agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda arrimaha gudaha isku duwaha wasaaradda dawladaha hoose ee gobolka Mudug isku duwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka xubno ka tirsan iyo sidoo kale qaybo ka tirsan mas-uuliyiinta xaafadaha magaalada Gaalkacyo waxaana shirkan lagaga hadlayay qorsheynta horumarinta degmada Gaalkacyo ee sanadka soo socda haddii aan la idmo kulankani ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlayay duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali oo ka hadlay ujeedada qorsheynta iyo horumarinta ee degmada Gaalkacyo sidii caadada ahayd hadaa ay kula sanad walba waxaanu ansaxsanaa baahiyaha degmadu ay leedahay oo laga soo aruuriyo degmada tuulooyinkeeda iyo xaafadaheeda saa la socotaan sanadkii hore qorshayaashii aan ansaxsanay ee 2022 la rabay inay fulaan waxana waa fulwaayeen wixii fulay waxay ahaayeen oo noo fulay oo ku jiray presentationka saadka ka daawan doontaan oo malayna tusayba barnaamijka SDM-ka oo aan dayactirnay 3 iskuul iyo xarun caafimaad ee MCH ah iyo wadooyinkii ay fulinaysay hay'adda SSF oo ayagu dhamaaday waxaan inoo fulin oo coronavirus-ku saameeyay mashruucii LDF-ka mashruucaas LDF-ku wuxuu ka koobnaa wadada weyn ee laamiga oo aan 1 km ku darsanaynay waddo aan marinaynay guuro hotel xaafadda ah ee Garsoor MCH ama Healthy Post aan u dhisaynay tuulo Xabiibo solar aan u saaraynay bacaad weyn iyo xarunta dhimirka intaas waa sidii baan u soo celinay sanadkan ayadan ku cushaynaa hadii la wadareedmo waxaan ku soo darnay intaas oo aan rabnaa inaan ku darno xarunta dawladda hoose aan rabnaa inaan ugu darno xafiisyo cusub ee extension ama ballaarin sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha degmada Gaalkacyo ayaa iyaguna ka hadlay baahidaas waa qaadanaynaa sidaan ku asixinaynaa taamirkii laga gudbo wadooyinkaas kuwii hore ka tawsanahay waxaan rabnaa inay ama waxa hadda lagu daray ha ahaadee ama waa isla halkii haddii aan hadda ku daray iyo hadda awl ku jiraan waa isla halkii laakiin waxaan rabnaa bari ka maalinaysa soo noqon waxaan ansixinay oo aan gudbinay waxa laga hadlayaa waa baahidii degmada laga hadlayaa qorshihii sanadkii hore wixii tagay waa tagay sidiisaa lagu ansixiyaa loo daayay midda hadda bilaabanahay anigu oranmaya Gaalkacyo sidaan ayaa sidaan ma rabnaa inaan wax sheegno laakiin xaafaduhu waa kala baahiyo badan yihiin xaafad haddii wax laga qabtay qorshahan sanadka soo socda xaafada kan wax laga qabto weyn agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland Yuusuf Axmed ayaa isaguna shirkaasi ka hadlay bismillaahir rahmaan rahiim ujeedada halkan aan u nimi waxa weeye saaka oo kulankeena uu ka qabsoomayo waa diyaarinta baahiyaha mashaariicda horumarinta ee degmada Gaalkacyo sida wada ogtihiin sanad kasta markuu dhamaanayo waxaa la sameeyaa qorshe sanadeed ee degmada ku shaqeyso oo ka hadlaya horumarinta degmooyinka wuxuuna ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka wadaa tiimo kala duwan degmooyinka qaybo ka mid ah in qorshe sanadeedkii la sameeyo saaka marka halkan waxaan rabnaa inaan xaafadaha iyo isuduyaasha ka socda gobolka in maanta halkan ay arkaan baahiyaha la soo bandhigo ay awoodna u yeeshaan inay wax ku dari karaan waxna ka reebi karaan kadibna aan sidaan ku ansixino sidaa wada ogtihiin baahiyaha marka la sameynayo waxay ka yimaadaan tuulooyinka iyo xaafadaha ma ahan wax dawladda ka imaanaya ama maamulka imaanaya oo lagu khasbayo dadkii ka soo baxaan waxa la soo sameeyaa la tashiyo kala duwan oo xaafadaha iyo tuulooyinka lagu soo sameeyo kadibna markaas waxaa la sameeyaa oo loo gudbiyaa golaha deegaanka kadibna marka waxa la isugu yimaadaa gole ama shir guud kaas ayaa marka lagu ansixiyaa marka maanta waxaan rajaynayaa in maanta aan ansixino mashaariicdaas kala duwan ee degmada Gaalkacyo ay ku shaqeyn doonto annaga ka wasaarad ahaan waxaan u joognaa halkan inaan fududeyno shaqooyinkan mashaariicdii hore oo ay degmadu soo gudbiseen inaan hubino oo fiirino kormeer ku sameyno sidaa wada ogtihiin sanadkii dhaweyto degmadu waxay lahayd qorshe sanadeed qorshihii sanadkaasna xaalada jiray iyo sababa jiray oo adduunka oo dhan saameeyey oo annagana soo gaaray ayuu qaarkood u baaqsamay 2020-ka waxaan marka rajaynaynaa wixii baaqsamay in 2020-ka ay qabsoomaan wixii qabsoomay oo 2020-ka qabsoomayna
inay iyagu arkaan oo markaas ay ka saaraan baahiyaha. Waxaan u rajaynayaa in dadka soo qayb galay iyo xaafadaha iyo isuduwayaasha kala duwan iyo wasaaradaha ka socda gobolka in maanta kulankeenu uu noqdo mid guul ku dhammaada, aana ansixino gacantana u taagno. Waxaan aad halkan rabaa inaan uga bogaadiyo maamulka degmada runtii oo ka shaqeeyey horumarinta degmada, rabana inuu gaarsiiyo iyo hadafyadiisa uu ka leeyahay in magaalada ay hesho amni dhammaystiran, inay hesho horumar gaarsiiya kaabayaasha dhaqaalaha. Marka waxaan rajaynayaa maanta intaas ayuu ujeedkeena iyo shirkeenu ku saabsan yahay. Qur'aan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Galkacyo.